markaan ku arko waan ka maqsuudi la mahurantiye hooyoy macaan muuqaaguu iga mayri la ibta soo marte hooyoy macaanxirfadaada hal abuurnim meesha marso waxaa ilaa intaan soo waday hawshaas igu garab taagnaa misena gacan igu siiyey allaa khayraa siiyey maamul samsam cali caateeye iyo maamulayaasha kale ee tirada dareed aan maanta halka kusoo koobi karayo macalimiinta aada iyo aadna aan uga mahad celinayo doro iskuulka hoosedhexeadke shinsantar alxamdulilah haddana intaa kuma sii joojina waxaan rajeynaya inaan kor sii wado taasoo iminka aan xilfo waxbarasho dalka turkiga scholarship aan ka helay oo aan kusoo kusoo kordhinayo waxbarasho aan kusoo kordhinayo aada ugu faraxsanahay maanta in guuleed helay waxbarasho dabadda ah ama wadanka oo wadan aadiyaad u fiican xagga maaragtay diyaarada ee horumarta guuleedna aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa haddaan wax yar ka sheekeeyo aniga guuleed ma iyo waxbarashadiisii iyo xiriirkaan lahay guuleed waxaan bartay isaga oo guuleedii galaaskii ugu horreeyay markii uu galay iskuul aan furay anigu oo caruuraha agoomaha ah iyo danyarta aanu furay agoomihii markaas la qaatay uu ka mid ahaa waxaan maray sanadkii labaad iskuul ilaa iyo maantana waanu wada soconay oo wixii tacliim iyo waxbarasho ah aniga unba maaragtay ka caawinayay oo ka mas-uul ahaa waxaa jira dad badan oo kale oo maaragtay guuleed caawiyey laakiin anigu waxaan aada iyo aad ugu dadaalay ilaa maanta ilaa maalintii kalaaska uula bilaabay inaan waxbarashadiisa aan mas-uul ka noqdo oo bixiyo nooc walba ay ahaato imakana aada baan ugu faraxsanay inuu heer gaaday waxaan aada iyo aada u kale ugu faraxsanay waxaa jira dad intay wax bartaan oo wax sameeyaan wax soo saaraan halkaa kaga hadhaan laakiin guuleed maasha allah maskaxda saaran inay mid meel gaadhaysa tahay waxaan ku garanayaa waa ninka aan ilaa iyo maanta 7 sano mise 8 sano aad imika rukiya anigu aan bartay ilaa iyo maanta wuxuu buu sii kordhinayay wuu sii waday kama harin kama caajisin habeen iyo maalin kama seexdo markaa maanta alxamdulilah wuxuu gaadhay heer uu adduunyada laga aqoonsado waxqabadkiisa caawa waxaan soo booqanay aniga iyo marwadayna samso cali caateeye wiil kalaydhaha guuleed aadan cabdi waa soo soconaya weliba karnoonka ayuu dhulkan ku soconaya uu bilaabay isagoo 8 jira ilaa iyo markaa caruurnimadiisii annagu aanu gacanta ku haynay xagga barbaarinta oo iskuulkii u bilownay hata dhammaynayaa guuleed iminka waxa weeye practical engineer ayuu noqday waxyaalaha sheegay oo dhan buu sameeyaa oo hadda sawiradooda halka ka muuqdaan alxamdulilah haddana waxaa loogu tabarucay waxbarasho turkig ah ee dowladda turkigu ugu tabarucday oo iminka u socda oo dowladaha islaamka anfaca dowladda soomaaliyeed anfaca taa ugu tegayana anfaca insha allahu tacaala waxbarashadiina markaas ay uga sii socon markaan ku arkawan ka maqsuudila mahurantiye hooyoy macaan muuqaaguu iga mayri la ibta soo marte